أنو هلكنو جوجنا أنو كسوجينا سود وينتا مدحوينا قرنكا موسى بيح عبدي هلدين وأن سود ويننا ضد كوي سجى هلكنو تاجيه سود وينتيسا إلا حلي ولا شقيني وحلي النهاي مدحوينا ضد كاجي أوكو ديارة هلكم كوكو ديارة يلا بي مر يلا بي صدح فوقو ديارة كسر دوو أنت هلكم واحد شوفنا سر وين تمر حنا قرك مسبيه عبدي وعلى إنه كسر دوو دك مدة تقول شالة كبر كسر دوو تلك أي كسر دوو وده كبر وقع كسر دوو كعمر فرم ما كسر دوينا قلب فرم ما كسر دوينا لا سر وين سبلا عارن قفير قفين بلو قديار يوم كسر دوينا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye madaxweynuhu waxaan kula inaan ku soo dhawow magaaladaadii dadkaagii deegaankaagii ayaan kugu soo dhawaynaa welcome atu salaam ala rasuulullah waxaan halkan ku soo dhawaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye halkan aan taaganahay waa degmada ganacsiyada degmada ganacsiyadkii togo jaale waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow gaawgii baan kugu soo dhawaynaa beerihii baan kugu soo dhawaynaa مع القروق ما أنت وحليه يا ملح وين السود وين ما أنت وحنا الخلود تاجنا هاي الدق ماذا تقوى تعله سود وين أنت ملح وينها قرن كاس ومالي لان مدن موسى بيح عبدي وحنا كلنا وحنا كلنا هاي ملح وينه كل سود وين مقال عن عصياتك مقال حدوداتك دك دك اللهم إيه دق ماذا تقوى تعله كل سود وين كل سود وين بنا كلنا هاي أنا خلاص صلاة دين تي شعب كيا كل سود وين على رسول halkaan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa xisbiga kulmiye ayaanu halkan si wanaagsan ugu soo dhaweynaynaa annagoon dadweyne salaatiin dadweynihii dhammaantii hadda Soomaaliland mudane mujaahid Muuse Biixi Cabdi waftigiisa mudane madaxweyne ku soo dhawow degmada xudeedka wajaal iyo ganacsigii waxaanu aad iyo aad ku soo dhaweynaa mar laba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waxaanu madaxweyne dadkaagii ku jecel halkaagii ku jecel magaaladaadii ku jecel shacabkaagii ku jecel kusoo dhawow kusoo dhawow waxa ku soo gabagabeynaya hadalkayga ninka saabaha iska horde adiga ku dambeyn oo la soo dhaweynaya madaxweynihii qaranka oo ay soo dhaweynayaan dadweynihii reer Togo Jaale oo dhan oo aanu kala harin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa inuu soo dhaweynaan diyaar u nahay inaan baragtay garab galaan diyaar u nahay inaa wixii tusaale iyo talaabo ka qaadanaan diyaar u nahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhulkii oo barwaaqa beerihii oo baxay ee gobolkii cagaarnaa oo maanta sii cagaaran ayaan ku soo dhaweynaynaa dadweynihii oo wada diyaara rag iyo dumarba caruur iyo ciroolaba ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladii Togo Jaale oo ukuurgalka socdaalkaaga kuu baahan una baahan inay fadhi kugula kulmaan taana waan kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne naga aqbal kolbaan soo fadhiisan doonaa farahaynu wax isku tusi doonaa insha allah intaasaan kusoo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi oo la soo dhaweynaya madaxweynihii qaranka oo ay soo dhaweynayaan dadweynihii reer Togo Jaale oo dhan oo aanu kala harin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa inuu soo dhaweynaan diyaar u nahay inuu baragtay garab galaan diyaar u nahay inaa wixii tusaale iyo talaabo ka qaadanaan diyaar u nahay waxaanu ku soo dhaweynaynaa dhulkii oo barwaaqa beerihii oo baxay ee gobolkii cagaarnaa oo maanta sii cagaaran ayaan ku soo dhaweynaynaa dadweynihii oo wada diyaara rag iyo dumarba caruur iyo ciroolaba ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladii Togo Jaale oo ukuurgalka socdaalkaaga kuu baahan una baahan inay fadhi kugula kulmaan taana waan kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne naga aqbal kolbaan soo fadhiisan doonaa farahaynu wax isku tusi doonaa insha allah maalin jimca waa maalin barakeysan waa maalin jawiga iyo roob iyo roobka iyo beeruhu ay aad noogu baxeen haddaan nahay degmada Togo Jaale iyo dadweynaha reer Togo Jaale waxaanu ilaa xalay ilaa shalay ilaa daraad heegan u nahay sidaan u soo dhaweyn lahayn madaxweynaha qaranka madaxweyne Muuse Cabdi Biixi waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadii Togo Jaale oo aanu ku ahayn haddii Rabbi ku rooyay markii uu goolaysu yimid laakiin ay tahay shaqooyinkiisii uu awalba ku iman jiray
waxaan leenahay muuse de wajaal waxay ku tahay waa kaydki waa meel aan hadii rabu ku riyo cid kale lagu la tartansiinayn waxaan leenahay muuse waxa uu qabtay wada degmada tog wajaal lama qarin karo sida darteed waxaan leenahay soo dhawow soo dhawow marka labaad iyo marka saddexaad ba hadii disoorku ku siiyo mar saddexaad inaan ku gurinaan diyaar u nahay iska daa mar labaad marka saddexaad baan diyaar u nahay hadii disoorku ku siiyo madaxweynaha qaranka iyo waftiga uu hoggaaminayo ee ula socdo musharax madaxweyne ku xigeenka maxamed xasan sacad saajin iyo madaxweyne muuse bixi cabdi bulshadani waa bujoodii reewo jaale markii hore ku dooratay mar labaadna u diyaara inay ku doorato waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan waxaanu diyaar u nahay difaaca qaranka iyo doorashadaba inaan isku kaa barbar taagno maanta milic ay u taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bixi cabdi madaxweyne ciiltire waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha annagu runtii haddaa nahay gobolka gabeey gaar ahaan degmada tago taale madaxweynaha ma soo dhoweynayna ee madaxweynuhu isaga ayaa soo dhoweynaya waftiga uu hogaaminayo ee uu horseedka u yahay waxaan leenahay madaxweynahooga qaranka muuse bixi cabdi xidiig madaxweyne soo noqo mar kale soo noqo mar kale madaxweyne maanta iyo maalin kale iyo maalin saddexaadba waan kugu soo celinaynaa annagaa kuu joogno horta waxaad ahayn dadku had iyo jeeraale isku xantaan gebilaya kulmiye kulmiye waa gebilay gebilayna waa kulmiye midda kale labad xiniye ka kugu yaal maayo waa ka lagula hor joogo madaxweyne muuse bixi cabdi haddii aad maqashay xiniyeo kalagulaamaakulmaas waa xiniyaha lala ag joogo gobolka gebiley iyo degmada tago jaale laba kun iyo toddobiyo toban waxaan ku soo saarnay siddeed iyo siddeetan kun oo cod maanta waxaan ku soo saarnaa boqol iyo afar iyo labaatan kun oo cod waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka madaxweyne ha warwarin ha walaacin annagaa kuu joogna kaarkaan maalintii hore kugu soo saarnayna maantana waanu kuu haynaa soo noqo mar kale aanu leenahay madaxweynaha ayaga qaranka muuse bixi cabdi mar saddexaad iyo mar afraadbana way soo celinaa madaxweynaha madaxweyne waxaan leenahay maanta waxaad imanaysaa deegaankaagii degmadaadii gobolkaagii dadkii ku jeclaa dadkii had iyo jeeraalo adiga kuu heeladaa oo maantana maraya maxaan hagra waa hugaygii annagu maanta waxaanu leenahay reewo jaale haddaan nahay maxaan hagra waa hugaygii ha soo noqo madaxweynaha qaranku qacanna qarankaan ku difaacnaa qacanna doorashadaan ku galnaa madaxweynahana waxaan leenahay xiniya ka kugu yaal maayo waa ka lagu ag jooge waan kuu heelanay madaxweyne ha warwarin ha waleecin annagaa ku soo saarana difaaca dalkana waanu taaganahay wasalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda soomaalilan degmo ganacsiyeedkii degmada wajaale oo shacbi weynihii degmada wajaalena ay soo wada baxeen ayaanu soo dhoweynaynaa amcow furan ku soo dhawow baan leenahay fariin bay u diraysaa xisbiyada mucaaridka inayna gobolka cagaaran waxba u oolin ayaan fariin u diraynaa waxa weeye waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda soomaalilan shacbiga weynaha gobolka gabiley siddeed iyo siddeetanka kun ee cod naga guddoon baanu leenahay waxay mar labaad ugu shubayaan codkooga gobolka cagaaran madaxweynaha qaranka waxayna ku dooranayaan difaaca qaranka waxayna ku dooranayaan difaaca qaranka ayay ku dooranayaan wabillaahi towfiiq